waxaa baryahan dadku waxaa la yidhahdaa dunyaduna waa maxay xooluhuna waa xabdaaq, dadkuna waa xandaaq, waa la isxamanay. Xanta qaarkeed noloshay ka mid tahay oo xan la-aani ma jirto, waa dadku ugeynood yihiin waa inay xanta, waa inay xantamaan. Waxaan rabaa xanta aaday agaasimaha xafiiska maanta xilka wareejinaya mahad maxamed salaad, xan maa horta aniga saaxiibkay waay xan, taas xan maaha. 12 sanaan isla soo nooleen, isla soo joognay, inamaan bartay, ku kalsoonaaday, aqaano ah. Soo dhawaada horta ninkaas hadle waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaa codsanayaa marka hore YouTube-ka haddaad ku jirtina like iyo subscribe iyo gambaloolka furata isugu dar, haddaad Facebook-ga ay ku jirtidna waxaad dhahdaa follow iyo like iyo share. Waa codsi, haddaama aan xalay ka maqnaa aana soo gelin, safarna aan ahay cimaamadda igu tuura, si fiican iigu tuura cimaamadda xilguntade. Markuu caroodo nin xun yahay maahane, marka kale waa fiican yahay, caawa dhiiggeygu waa degan yahay. Xasan Sheekh anigu ma necbi, waana idin sheegaa. Laakiin haddaan Xasan Sheekh toosin oona runta u sheegin, qaladay dhex dabaalanayaan, runtaana sheegaa anigu. Dowladdana waa toosiyaa, haddaad u malayseen inaan dowladda necbahay, intaan ku soo dhimanayn waa weydeen, bidaara igu gashay. Sari laa laya bidaara igu gashay oo cirre iga soo baxdaan ku dowladdaas toosisaan isku lahaa, meel walbaba ka toosi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu mahad salaad saaxiibkiisa koowaad yahay, muddo 12 sanaana isla ceeshayeen. Anaa umar qaata furay waa run. Xasan Sheekh goobo uu ka yiri mahad salaad wiilkayga waa iga sokeeya, aan ogsoonah. Laakiin waxaan diidanaha, waxyaalaan diidanaha waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa inuu ogolaadaa shaqsi kasta oo ka fikir duwan dowladdiisana qayb uu ka noqdaa. Ma ahan inuu qof ku fikira uu meel kasta geysto, waa tii uu farmaajo ku fashilmay. Qof kasta oo Soomaaliyeedoo taas adeegsadan wuu ku fashilmayaa. Xasan Sheekh taasaan ka toosiya. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, ninka kaa fikirka duwan oo dowlad goboleedka jooga ama maamulka jooga ama hay-adaha wasaaradaha jooga ama meel walba kuu jooga, kaa fikirka duwan, caqligii lagu wadi lahaa waa kugu jiraa la xisaabtan. Ogolaad mucaarad iyo maxaafid ba inay isku imaan karaan. Ogolaad in maaragtay dad kale fikir duwan ay meesha isugu imaan karaan. Ogolaad in maaragtay kan aad jeceshahoo kale aad nin walbaba ka keensan kartid markii aad kalsooni siiso qofka inuu kula shaqeeya. Taas weye Xasan Sheekh Maxamuud. Middaan raba inaan ka toosiyo dowladdana, haddii ay keento dad ku fikira meel walba istaajiso, gobol walba ay istaajiso, hay-ad walba ay geyso, qofku fikira waxay noqonaysaa wax dowlad magaceedii wadata oo hay-ad ama shirkad qof leeyahay oo kale noqonaysaa. Dowladdu waa inay dad aragti kala duwan oo tiro badan oo kala duwan ay ka shaqeyso. Anigu waa sidaan aaminsanahay dowladna ay ku shaqeyn karto. Wadamada reer galbeedka oo aan ku noolnahay oo aan degannahay, waxaa jira xisbiyo mucaarada, xisbiyo muxaafada, way doodaan, waxay rabaan iska sheegaan, siyaasadda isku dhaliilaan, inta soo biliyana dhusantay dhahaan, calooshiya buuxsatay, ilmahaaga iyo caruurtaada u raaxaysay, wixiina way isla leeyihiin, isku miisna waa fadhiyaan. Markay danta dowladda ka shaqeynayaan, dowladda ma burburiyaan. Tan dadka ka fikirka duwan madaxweynaha midaan u wadaa waxay tahay Xasan Sheekh keligiis male dowladda. Haddaad isku daydeen inaad burburisiin, haddaad isku daydeen wadanka inaad dhabar jabisiin, haddaad isku daydeen wadanka inaad maaragtay Xasan Sheekh ku xumeeya aad u baabi'isiin, ogaada ummadda Soomaalida waxeeda burburinaysaan. Ilaahay subxaanahu watacaalana la xisaabtamaayo. Niman qaa'imaahana tihiin, niman dad maaragtay wax looga soo qaado ama niman rag madaxa loo canaantare ma ahidiin. Iska bedela dhaqankaas. Siyaasiyiin badan oo ka aragti duwan dowladdan ku arkay, haddeera layga tuurayaa waxaan sii burburso, haddeera layga tuurayaa qaanada sii buuxso, haddeera layga tuurayaa waxaan sii habayso, walaalkaa geyso, in adeerkaa geyso, tolkaaga geyso. War dowladnimada saas kuma dhismaato. War dowladnimadu waxay ku dhismataa dad kale fikir duwan, dad kale aragti duwan, dad maaragtay ii sheeg tiro badan oo kala duwan ay maaragtay ii sheeg ay ku dhisanta. Waxaan codsanayaa in maaragtay dowladnimada Soomaaliya ay ogolaato nin walbo madaxweynaha u yimaada shaqsi ka fikir duwan inuu dowladda ka qaybgeliyo, la hadlo, la fariisto, maaragtay ay isla hadlaan oo ay wax walbaba isla fahmaan. Codsanayaa, ma ahan mid walbaba in dabada haraati looga qabto, mid walbaba la sii riixo, nin wax qabtay
أما نوح سوشقي ونوح فازن هل الدايان له؟